marka la hurdayo habeenkii, marka maalintii la jiifo, marka bini'aadamka kale ee waddanka shacabka uu raaxaysanayo madaxdu jiifto, ninka waardiyaha u taagan dhaxanta iyo kulaylka iyo meesha cadowga hortiisa qofka taagan wey, marka askari ma ahan wax sahlan oo la dhayalsan kara ma ahan. Xaqiisa runtii lama gaari karo, waa qof wadani ah oo naftiisa ciddii calanka iibsaday. Askari waxaa la yidhaahdaa waa askari u dhaqma dhaqanka ugu fiican oo qof bani aadama ama muslim ah uu ku dhaqmo xagga xaqdhowrka shacabka, xaqdhowrka madaxdiisa, xaqdhowrka maaragtay askarta kaloo la nool. Askari waxa weeye qof qaran uu tababaray oo naftiisa u huray ciidda iyo calanka, waa qof qaali ah runtii. Marka la yidhaahdo askari, dadka waa la fudud yahay, laakiin waa arrin culus oo wey waxa weeye calanka iyo ciidda ayuu naftiisa u hibeeyey. Marka askari ma sahlana. Ilaaliya qarankiyo, ilaaliya qarankiyo, waxaan askari.
عسكري وعلى عسكري أمتي سيو أمتي سيو كل قوة قدافع كل قوة قدافع إلال يا غرنكيو إلال يا غرنكيو وحنا عسكري وحنا عسكري أمتي سيو أمتي سيو كل قوة قدافع كل قوة قدافع أمتي إسماريو إسماريو Arliga, gama so. What is that?
badkayn wax baro I'm so